لتلي مدحوينه جمهوريه سومالان اي ارمها ددك لغا تيرده بدن يحي برخه جاما خيرسي او شير جرايد كو قبتي مانتا مغالده هرغيسا ايا شيغاي انو اسعسلي اسغو كو سببي اسعسلاديسا سي ددك لغا تيرده بدن يحي تبشه بدن او اي كا تيرسانيان حكومه احمد سيلان يدرتيد او خلغي سغا اسلي انو برخه جاما خيرسي بطونا كلمدها لتليها مدحوينه سيلايو ان لتلياشيسا ان غرحان لتليها ارمها ددك لغا تيرده بدن يحي waxaan u mirkayga yamaankayga baqaba maanta taariikhdu ay tahay bishii labaad bishii saddexaad labadeedii 2015 ka bartan aan ku cadeynayaa istiqaalo rasmi ah oo xilkii aan hayaa inaan ka dhiibay ula gudbiyay xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland rajaynayna inuu iga aqbalo sababo badan oo jira awgood waa su'aal muhiim ah runtii oo la isweydiin karayo in laga jawaabana ay mudan tahay وغورين وحنو مهندق يا شعب جمهورية سوماليلاند وشعل عدالة وذكرتك سنانتا وحوض قبسك يبت بادين تقرنك مدحوينه وحنكو أقانا من قلب فيعان دون حريرة له انت عن شيغانا شعل رنتي لكن إلهي قدرتيسا ويسوروب ويدي سبب ده يسوي ولا يهنا ويكون يمو ودين مدو أفر سنة ما كسرنا كل جري سنة لو لطلي على ما أوجها إن بدنا وسوق بيه تلا تسمو يتوسم كل صعب سنة كقيب قال كا سياسة ضدلك إدت كل جتري ده بديها هي قيمها هي قدر كا أي قصة ما نسأصور كسياسة الصومالي لان كقيب قال كود جراهان قال إن كم دحونه إنه قبته قومي جدا بهيم بنا نجوا أركيين isku bedela fara badan mar shafal ay ku sameeyay xukuumadda madaxweynuhu runtina waa xaq uu leeyahay dastuuriga laakiin wadac weeyday tii ugu horeysay tii ugu dambeysay tii dhaxba iyo tii ugu dambeysay imi ka arkayseen in hal agaasiba guud baa ugu yaraay wareerka kaga soo daray runtii anigu baa xukuumadda ugu jiray ummada 4 sanaba ku taagnaa laha bari iyo saadambay maandeey qaynu maali doona tiina wax noqotay wax tacab badan wali alaanka ay qaadanayso laakiin insha Allah gadaal way ka iman doontaan filaya dan marka waxa cadaatay beelaha Soomaaliland oo shafalka waska dhaxarkeen ummadani ma laha wasiir ma laha agaasimo guud ma laha agaasimo waaxid wasaaradeed been lahayn barasa been lahayn barasaab ku xigeen ma laha safiir ma laha meesha la dhan maareeyay hay'ad madax banaana ma laha commission ما لها وقدومية الكماها كستم ما معمولان دكت ما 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 ملكيات كوبتشيران مدار ما ملهيات ما لها therefore وحوين قرن كان يدل كم بوضدو ده الشيء أوله ده سبب تكيل إذا مركب وحوين ده كي تلدو ده ماشي عن كل شيء وجاي تلدو ده عن قطبين إيه مركب أركين أنا وحبا وقصص عن ماشى ده إنا لو كراهي سيشا قيسرنا ويلا أتكاثرون تيو وأنا جوآن agaray taladana iyaga qayb baan ka siiyay waan igu wada waafaqsan yihiin iyaguna wixii ay qaadayaan iyaga u taala jawaab celintoodana waad ka heli doontaan madaxweynaha marka waxa ka rajeynaya inuu istiqaalada iga aqbalo waxaan shacabka Soomaaliland u sheegayaa nin Soomaaliland nimadu ku weyn tahay inaan ahay ilaalinaya qaranka xilkan dawladda ka hayna Soomaaliland de ugu ma jirin laakiin horeya dambaysaba way ga gooneen qarankan midnimadiisa iyo wada jirkiisa in la ilaaliyaan ugu baaqaya aniguna haddaan barqa jaama xirsi ahay waxaan ballan qaadaya inaan ka sii shaqeyn doono danta guud iyo daryeelka bulshada geesta kale mas'uulkan iscasiray ayaa mar wax laga weydiiyay wararka Turkuteena kuwaas oo sheegaya inuu kaambeyn adag ugu jiro sirkii hore maaliyadda Cabdiraxiis Maxamed Soomaale sidii ay isu casili lahaayeen mas'uuliyiinta saluugsan xilalka loo dhiibay ayaa waxa uu sheegay inaanay arintaasi waxba ka jirin nin isagu diiday war ummadan oo duusan oo xaqeedii siyaasiga ah maqan yahay ayaa keentay sababta in aanu dhexilka aan uga tago aniga Soomaalida wax saaka ay xiran runtii ma jirto aragtisa shakhsiyan taa ku meel maraya kuma tirin karayo inay waqtiga kani Soomaaliyo qadiyadan yahay xidid wada leeyahay.